kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel walba aad ku sugatihiin ku soo dhawaada warka qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan haduu rabbi idma waxaa ka mid ah sirdoonada dalka Ethiopia iyo Eritrea oo soo gaaray magaalada Muqdisho dagaalo xoogan oo laga soo sheegayo gobolka Darfur iyo hub la sheegay in laga keenay wadamo ka mid ah wadamada dariska ay yihiin Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray jarnaal Aadam Maxamed oo ah taliyaha militariga Ethiopia gaar ahaan qaybta oromada iyo taliyaha sare ee Mekonnen oo ah isaguna taliyaha sirdoonka waddanka Eritrea laba diyaaradood oo ka kala yimid labadaas waddan ayaa shalay maqribkii soo gaaray Muqdisho taasoo siday labada taliye ee sirdoonka labadaasi waddan xoogga badan ku leh taliyayaashaasi ayaa loo gudbiyey xarunta taliska Niisa ee Habar Khadiija waxay kulamo xasaasi ah la qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iyo agaasimaha Niisa Fahad Yaasiin xogaha la helayo ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in sababaha keenay imaanshaha saraakiishan ay ka dambeysay kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in ay dhinteen ciidan Soomaaliyeed oo toobar loo qaaday loona adeegsaday dagaalkii jabhadii TPLF looga xoreeyay waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan caasimadda ismaamulka Tigreega ee Maqale iyo magaalooyin kale 15ka bishan ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka oromada ee dalka Ethiopia iyo taliyaha ciidanka Ethiopia ay socdaal aan la shaacin ku yimaadeen magaalada Muqdisho sida ay baahisay idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee wali dawladda federaalka Soomaaliya kama hadlin arintan walaw ay soo baxayaan arrimo badan oo ka qarsoonaa shacabka maalinba maalinta ka dambeysa dagaal u dhexeeya qoomiyada wada dega Suudaan ayaa ka dhacay gobolka galbeedka ee Darfur waxaana ku dhintay 80 qof sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suudaan oo soo xiganeysa ururka dhakhaatiirta dagaalkan ayaa bilowday kadib markii qof ka tirsan dadka deegaanka la dhacay tooray waxaana gobolka lagu soo rogay bandow raisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa wafdi u diray gobolka si ay baaritaan ugu sameeyaan dagaalada dhacay dagaal noocaan ah ayaa ka bilowday gobolka Darfur sanadkii 2003 waxaana ka qaxay dagaalada malaayiin qof inkastoo ay socdaan dadaalo nabadeed weli waxaa halkaasi ka taagan xiisad qaramada midoobay oo muddo kordhin u sameysay howlgalka nabad ilaalinta ee Darfur rabshadaha sabtidii dhacay ayaa imaanaya wax ka yar 3 toddobaad un kadib markii ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda qaramada midoobay iyo kuwa midowga Afrika ay amniga ku wareejiyeen maamulka Khartuum kadib 13 sano oo ay halkaasi joogeen isku dhacyo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay sanadkii hore kadib markii xoolo dhaqato ka soo jeeda qoomiyadda carabta ay dagaal la galeen qabaa'ila aan carab ahayn waxaana ku dhaawacmay 400 qof dagaalkii ugu dambeeyey oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 400 qof ayaa wuxuu udub dhexaad u ahaa xero ay degnaayeen dad ku barakacay colaadda Darfur gacan ka hadal dhex maray laba nin ayaa markii dambe isu beddelay dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan sida ay soo warinayso wakaaladda wararka ee AFP heshiis nabadeed oo u dhexeeya in badan qoomiyadaha deggan gobolka Darfur ayaa la saxiixay sanadkii hore colaadda Darfur ayaa waxa ay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Cumar al-Bashir kaasi oo xukunka laga tuuray sanadkii 2019kii al-Bashir ayaa waxaa iminka baadi goobaysa maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ee ICC waxa uu wajahayaa dambiyo dagaal iyo xasuuq ka dhacay gobolkaasi wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo xal loogu raadinayo doorashooyinka dalka ee 2020 wararka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatan ku hawlan tahay sidii ay mar kale shir isugu keeni lahayd madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka si xal midaysan looga gaaro muranka weli ka taagan doorashada dalka James Iswaan oo horboodaya dadaaladan ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro xarumaha maamul goboleedyada gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garoobe ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa horay u tagay magaalada Baydhabo oo uu kulan kula soo yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga oo ku booriyay dadaalada uu wado madaxweyne lafta gareen ee ku aadan xal u helidda doorashada Jubaland iyo Puntland ayaa weli tabasho ka muujinayo hanaanka ay dowladda federaalka ah ku wajahayso doorashooyinka 2020ka siba gudiyada doorashada xaaladda dalka ayaa haatan ah mid cakiran
iyada oo lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah isla markaana waqtiga ka haray qabashada doorashada uu yahay mid aad u yar wararka inaga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in 7 container oo hub ah isuguna jira kuwa culus iyo mid fudud laga soo dejiyay magaalada muqdisho hubkan ayaa waxa keenay dawladaha Ethiopia iyo Eritrea sida lagu helay xogta hubkana waxa loogu talagalay in la geeyo gedo iyo in qaar ka kale ay adeegsadaan hay'adda sirdoonka qaranka ee Nisa Soomaaliya ayaa waxa ka taagan ismariwa ku saabsan doorashada sanad 2020 taas oo mucaaradka ay sheegeen in aysan kalsooni ku qabin hanaanka dawladda federaalka ay u maamushay soo xulista guddiga doorashada oo ay qayb ka yihiin shakhsiyaad ka shaqeeya filla Soomaaliya iyo Nisa Ethiopia iyo Eritrea ayaa u muuqda kuwa xiriir qoto dheer kala dhaxeeya madaxweyne Farmaajo dadka falanqeeya siyaasadda ayaana arintaasi u fasiray in ay kala shaqeynayaan sida uu markale u soo noqon lahaa Farmaajo afayeenkii hore ururka Al-Qaacida ayaa guri ku kacay 1.3 milyan oo dollar loogu iibiyay magaalada London iyadoo ninkan uu si dhow ula shaqeyn jiray hoggaamiyihii laga takhalusay ee ururkaasi Usama Bin Laden geeska Daily Mail ayaa tabiyay in ninkan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Mareykanka sababo la xiriira xanuunka COVID-19 waxa la sheegay inuu qabo xanuuna sababa inuu nafsiga ku adkaado iyo cayilkiisa Adil Abdulla Bari oo 60 jir ah ayaa muddo 25 sano ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Mareykanka waxaana loo xiray tuhun la xiriira qaraaxyadii lagu beegsaday safaaradaha Mareykanka ee wadamada Kenya iyo Tanzania sanadkii 1998 weeraradaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo ruux warbaahinta waxay qortay in cabsida laga qabo inuu ku dhaco COVID-19 darteed maadaama uu xanuun kala qabo loo sii daayay kadib ayuuna ugu soo laabtay dalka Ingiriiska Abdul Bari iyo qoyskiisa in ay degan yihiin guri qiimihiisa lagu sheegay 1.3 milyan oo dollar waxaana bixiyay golaha deegaanka ee degmada dhacda waqooyiga London inkastoo qareenada ay sheegeen inuu hayo xanuun daran hadna wuxuu wadooyinka magaalada u maraa si laga dareemayo inuu taan buuxa yahay ayay ku warameen warbaahinta maxalliga ah ee UK taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyay in la dhameystiray bixitaankii ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya gaashaan la sare Christopher Carnes ayaa u sheegay idaacadda VOA in hawshaas la dhameystiray 2 maalmood ka hor waqtiga kama dambeysta ah ee uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ciidankiisi laga saaro Soomaaliya oo ku beegnay 15 Janaayo gaashaanlaha waxa uu sheegay in tiro aad u kooban oo ciidamada Mareykanka ay ku hareereen Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in sababta dhinaca howlgalada socda ah darteed aysan xilligan sheegaynin wadamada la geeyay ciidamada laga qaaday Soomaaliya waxa uu sheegay gaashaan la sare in haatan hoggaalkoodu galay wajiga xiga oo ah inay wada shaqeyn xilliyo leh la sameeyaan ciidamada Soomaaliya waxa uu ku goodiyay in Mareykanku uu sii wadi doonaan cadaadinta ka dhanka ah ururka Al-Shabaab tirada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegaa inta u dhaxeysa 650 ilaa 800 kuwaas oo Soomaaliya u joogay inay tababaraan isla markaana caawiyaan ciidamada Soomaaliya gaar ahaan ciidanka danab madaxweynaha Mareykanka ee xilka ka sii degaya Donald Trump ayaa dalbay in ciidanka Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya horantii bishii December ee aynu soo dhaafnay saraakiisha Soomaalida ayaa muujiyay inay go'aankaasi saluugsan yihiin daawadayaal dhageystayaal warka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh